baylahaasina ku jirna baylahaasina ku jirna noqon nasiib badan baa leena insha Allah taala walaalay waxa weey inagu adduunkiina saaxiib ma samaysan karno kii inoo yimaadana ma xijisan karno bal imanka dhiibi falay dubay falayda waxa ka soo jeedaa waddanka inoo bareeray ee nus bilyanka ina geliyey ee inoo jirta waa tii u horeysay marka laga tagay Ethiopia ee inoo furtay bay ahayd khadka waa la joojiyey laba sano inaga maqreen hadda la fasaxay saddex falayd baa la siiyey waxa la yilabaanu kaaga dhignay dayaaraduhu hadday khasaariyaan iyo hadday khasaariyaan waxba kaama gelin adu wax leedahay hadday laba qof sidoo timaada cashuur baad ka qaadisa yaa ku yidhi adu waa jiilaale ka yare iyagana way ka saareen systemkiiba dadkeeni shacbigeeni markay ka tagtay iyadii kale carab carabiya wuxuu inagu tagay tigirku 1000 abof inagu tagay laakiin maga competition jiro dawo inoo jabiya dad baa goostay tigidadooda ilaa hadda December ilaa June samarka dadkaas waa khasaare maanta afar waxay joogaa shirkadood baa jira maarayi bay soo taageen meesha oo isli kiiskii cadde saddexna wuu sheegay Ethiopiana wuu sheegay Ethiopia oo timaada maalin kasta wiigii laba jeer bay maalin kasta timaada dad miis wiigii waxay timaadaa toddoba jeer afar iyo toban jeer bay timaadaa wiigii markaynu Ethiopia u sidqayno imaaraadka min waxba inaga dhaqan waxba inaga maqan marka addan qaran uma jeedno dan shaqsi bayn u jeedno ka horeysiina dantii qaranka dan shaqsi baa laga horeysiinaya aad iyo aad baan u cambaareyna talaabada madaxweyne waxaan leenahay daana ilama aha madaxweyne muuse waxa iska suurta gelise ray meel dhaxa ka sawir ka abuurmay baa weeye madaxweyne arintaa dib u eeg dib u eeg inaan saaxiibey helnayn u baahanahay adduunka inaan kuwii nala joogo lumino uma baahnin intaasna way iga dardaaran dee waxa kale idimaaya waxa